إن مساجد اللي يسكون رديو إني كنا كنا يراه ولا الله يالو تاوى اللي بسوه دالي لما تبضن با كاتمين هدي أي نوع علم ذا نهاي برنامج كابل كلية أي نوتور نوان لينها وحا آن لينها يددك مسلمين تي ولا لما دي حسون نقطو محبة دي حسون نقطو إسو كالمه تعاونوا على البر والتقوى دي حالا إسو كالما يستو إن وحلا كلا شيرو مسلمين تو ميل كستو يجوغان إنا يولا ليهين وحاي كفكيري أي كهميان مقصد كودها إسلام كسيدي وحلوتر لها إلا إسوسو دوين لها روح مسلم كأولي بخاصة تددك أهل علمه إسو قدرين لها ين أي إسو احترام لها ين دعوة إلهي نوسو ديبي نبي الله محمد خير خلق الله ugu sharaf badan intii daacwo ilaahay kaunkan uu keenay ninkii culimaha oo dhani dimensilkii ayuu taagan yahay waa culimaha warasatul anbiyaa weeyaan mas'uuliyadda in ay dareemaan oo islaamka meel kasta looga faa'iideeyo oo la isu naxariisto oo la is ixtiraamo oo waxyaabaha shaydaanka iyo naftu ay dadka u kala sheegayaan laga baxo dadka walaalaha ay muslimiinta alla mideeyo wixii maxaan ku idhaahday wanaagahay ilaahay wadadu inoo jeexay maadaama isaguna alla inoo yahay nabi nabiyullaahi maxamed inoo yahay diinteennii ay mid tahay wax la isku garamarsan yahay uusan jirin sidii wanaagga looga wada shaqayn lahaa weeyaan waxa wadiifadiisu ay tahay dadka uu ku tarbiyeeya ruux kasta u yimaadaba uu kula dardaarmo taa allahayna waafajiyo midda innagu aynu gudbinayna iyo fariinta iyo risaaladuna waxa aan leenahay dadka muslimiintii walaalnimadii ha soo noqoto maxabadii ha soo noqoto isu kaalmihii tacaawanuu calaa albirri wataqwaadii hala isu kaalmaysto in wax la kala sheego in masaajid la ysku radiyo inay kanaa kana yidhaahdo walaalayaalo taa waa lagu soo daalay dhibaato badan baa ka timid haddii aynu culimada nahay barnaamijka abilkuliya aynu u tuurna waan leenahay wixii innaga in anfici ee dalkeenna anfici ee dadkeenna anfici ee diinteenni anfici een waxba keenaynin ee wanaagga waa la wada garanayaa wanaagga aynu ku dhaqanno midda kale ruuxii ruux walaalkiiya wax ka sheega waxbaan tanqiisin yidhaahda waxbaan hoos uga sheegi yidhaahda intii leegunba adigana lagu odhan haddii aad walaalkaa qadimisood ixtiraam iyo walaaltinimo u muujiso adigana tiyunbaa kuu taalla waxna waa beer la tabcu haddii aad wanaaggii tacabto oo aad maxaan ku idhaahdaayay samihii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo ixtiraamkii aad la timaado ee adigana tii unbaa lagula iman nabiyullaahi ibraahim wa khaliilu raxmaana waan garanaynaa ummado oo dhani dee nabiyullaahi ibraahim nin waliba ani tabic millata ibraahim ruux waliba isagii muraaciya waana wanaaggii wax lagu raaciyo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khayru khalqillaahi aadana la yidhi waxaanu ku waxyoonay nabiyullaahi ibraahim inaad raacdo milladiisii dee meesha culimaha ay isku radinaysay ay wax iskaga sheegayso ay hanaankii maxaan ku idhaahdaa ee dadkii lagu kala geynayo waynu aragnay waxa laga soo gaadhay sheekheenna wadiifadiisa iyo fariinta islaamka uu gudbinayo iyo dadkii isaga calaaqa la lihi islaamku mar haddii laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullaahi ay tahay halkaana loo wada tukanayo in gacmaha la isqabsado la isu kaalmaysta diintii waxaad aragtay baa cadow taagan shaydaankii iyo cawaantiisii iyo dhibaatooyinkii waxaad aragtay waa ku filan in xaggaa intii wixii khilaaf iyo xumaan loo daayo dadkii wanaagga waday wanaaggii laga wada shaqeeyo gacmaha la isqabsado ilaahay daraaddii dacwadii looga wada shaqeeyo la iskaalmaysto ruux waliba ruuxa kale walaalkiiya uu tanaasul ugu sameeyo wadiifadeenna waxa ay tahay ee sheekheynu inagu tarbiyeyna mid daaweeyaan fariinta halkan aan ka gudbinaynaana mid daaweeyaan oo waxaan leenahay culimmadu meel kasta ay joogto tanaasul iyo ixtiraam iyo walaaltinimo iyo midnimo mid daaweeyaan midaan u gudbinaynaa.